dad mare waa gobolka qure aan lahayn riig biyaha laga dhaamiyo male dhaamna male wallahi arin ayaan daraabay ahayd in maaragtay lacagtiina baxdo iyadoo oon meeshii biyo loo helin meel kale waa lagu taagi lahayay in ilaa lacagtiina waa baxday riigina meeshii ka togo Sultan Cabdiraxmaan Cabdullaahi Good oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland oo CBA TV kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka deeriyay xaalad biyo-la'aaneed oo soo food saartay shacabka gobolka Daadmareed. Sultanku waxa uu sheegay in gobolka Daadmareed uu yahay gobolka kaliya ee xukuumadda Soomaaliland aanay ka hirgelin wax dhaan biyooda ama wariig biyooda oo ay ku samato baxaan shacabka gobolkaasi waqtigan adag ee dalka ay ka jiraan abaaraha iyo biyo-la'aantu. Sultan Cabdiraxmaan Good waxa uu ugu baaqay xukuumadda madaxweyne Biixi ganacsada ka soo jeeda gobolkaasi gurma degdeg lala gaadho shacabka gobolka Daadmareed oo waqtigan ay soo food saareen biyo-la'aan iyo baadlaani. Marka biyo-la'aan baahsan baa jirta, daaqa iyo cuntada xoolaha lafteedii dhulka meelo badan imika way sii yaraanaysaa. Marka hore Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay abaarta inaga soo jabiyo. Waxaanu nahay dad marna daad qaadayo oo maaragtay biyihii badda gelayaan marka roobku do-o, wax yar kadibna biyo-la'aani ku dhacayso oo biyo-dhaamis gelaya. Marka horta arrintaasu in qorshe qaran oo ballaaran laga yeesho oo mar un laga gungaaro oo biyaha dhulka ee riigaga haddii xitaa lagu baahi bixi waayo biyaha soconaya la qabto oo dhaaman ballaaran oo meelaha xooluhu ku nool yihiin siiba sida ugu kala badan laga sameeyo ayaa aada u muhiima. Arrinta carabkan ku xijinayaa madaxweynaha kow wasiirka biyaha mujtamaca Soomaaliland dadka muxsiniinta ee ganacsatada gobolka Daadmareed haddana si gaar ugu soo noqdo xagga biyola-aanta tog dheer buu la qabaa, weliba wuxuu dheeraad kala sii yahay. Daadmareed waa gobolka qure ee aan lahayn riig biyaha laga dhaamiyo male, dhaamna male oo dhaam biyo qabtana male. Imika dhulka kale aynu maraynay ee waftiga abaaruhu maraayay waxaad arkaysa meelo dhaamanka weli biyaysan yihiin, sida Hargeysa hareeraheeda, sida Bariga oo maaragtay meelo dhaaman sida dhaamka weyn Fiqi Fuliyo kale. Marka gobolka Daadmareed waa gobolka ugu daran duruufta biyo-la'aanta. Waxaan soo jeedinayaa dadka muxsiniinta ah, dowladda, guddida abaaraha, ganacsatada ka soo jeeda reer Daadmareed iyo qurba joogaba in maaragtay gobolka dadaal weyn loo sameeyo oo dadka biyaha la gaarsiiyo, maadaama riig laga dhaamiyaan dhexdiisa ku hool dhaam laga cabaan aanu ku hoolin. Marka aad bay u haysaa duruufta biyo-dhaamiska gobolka Daadmareed, waxaana soo jeedinayaa in gurmad ballaaran la sameeyo. Dowladdana waxaan soo jeedinayaa wasiirka biyaha iyo guddida abaaraha imika dadaal badan sameeyey. Runtii qofka intiisa laga maxaqiro dadaal badan buu sameeyey wasiirku, guddida abaaruhuna waa dadaalayaan. Gaar ahaan wasiirka waxaan soo jeedinayaa gobolka Daadmareed inuu qorshe cusub u sameeyo oo maaragtay biyaha loogu kordhinayo haddii riig tahay iyo hadday dhaam tahayba haddii Ilaahay lafteenu daayo. Waxaa sheegtay in biyo-la'aani ka jirto, waana gobol hadee aada u ballaaran. Wasaaradda biyuhu waxay sheegtay in ka badan 500 oo ceel in dalka laga hirgeliyey. Waa maxay sababta deegaanadaasi hal riig aanba dhaam loogu sameyn waayay? Horta kulli waa duruuf jirta, runtaa weeye waddanka ceel badan baa laga sameeyey, haddana gobolka Ilaahay weli uma qadarin in maaragtay riig fiican ka shaqeeyo. Tijaabooyin aan badnayn oo 2-3 jira waa la sameeyey oo la doonayay in riig lagu qodo. Intii dowladdan cusub weliba timi madaxweyne Muuse Juli horreysay wuxuu baaskariyay lacag 500 kuna isagoo xafiiska wax yar joogay oo yidhi dhaam ha lagu sameeyo. Arrintaa dhaamka waanu soo wada dhaweynay. Haddana riig cusub oo beriga wadanka la keeno lagu cusub yahay wuxuu qodayaa waqti mitiraintii hore ka badan baa qolyo mas-uuliyiin oo gobolka soo jeeda. Marka xukuumadda ka mid ahaa ay u qushuuceen, kii baa la tijaabiyey, kiina waa fashilmay. Marka Ilaahay qadarkiisa maanta waxay joogtaa un gobolkii inaanu dhaamna lahayn riigna lahayn. Laakiin ka waayeel ahaan waxaanu ku talagelinaa oo noo qorshaysan inaanu imika dadaal badan ku bixinno inaan xukuumadda la hadalo sidii dhaamam iyo riigag gobolka meelo kala duwan. Inta hore magaalada caasimada Oodweyne, magaalada madaxda gobolka Daadmareed Oodweyne hareeraheeda ayaa kufiska la saarayay. Laakiin in meel ka durugsan oo maaragtay dhibaatooyin markay dhacaan deegaanka laga waraabi karo in laga sameeyo dhaamamkii iyo riigagaba laga tijaabiyo hadii Ilaahay naftiinu daayo. Degdegna waa uga howlgelinaa wasiirka biyaha oo iskaarkeena hadii Ilaahay naftiinu daayo. Waxaanu rajeynaynaa in isbeddel ka dhaco gobolka xagga biyaha, haddii kale laguma noolaan karaba. Waxaa sheegtay imika in madaxweynuhu 500 kun oo doolar ku deeqay isla markaana xaggee markaa dhaamkii hadii aan la hirgelin lacagtii madaxweynuhu xaggee martay? Riig baa la doonay lagu qodo oo nidaamkii dhaamka ahaa ayaa riig loo bedelay. Waniga kuuri riig waqtigaa waddanka yimi oo la yidhi waa riig casri oo kuwii hore ka duwan ayaa meel Oodweyne agtiisa laba jeer lagu taagay.
in labadii midna waxba kama soo saarin wallahi arin ayaan daraabayahay in maaragtay lacagtiina baxdo iyadoo oo meeshii biyo loo helin meel kale waa lagu taagi lahayay in la lacagtiina waa baxday riigina meeshii ka togo in meeshina aan wax biyo gobolkii loo soo saarin iyo riyan badan toona arin nasiib daraabayahay laakiin waa arin dhacday laakiin way jirtay in waqtigii u horeeyay ju dhiibay inuu madaxweynuhu programka dhaamka soo jeediyay arintina ay riig siri riigaga ku bedela riigagina ay fashilmeen oo aanay shaqeynin laakiin lama tijaabinin meelaha ka durugsan magaalada Oodweyne oo maaragtay sida xagga kaba dheero kale ka xigto oo maaragtay biyaha burcamaraan xagga jeenyalaayo kale magaalada la yidhaahdo oo maaragtay UNICEF ay sheegtay in biyo ku jiraan dhaamana lama tijaabininba marka imika waxaan rajeynaynaa in maaragtay riigaya dhaamanba la tijaabiyo meelaha ku habboon ee la yidhaahdo biyo waa laga heli karaa dhaamkana meel kasta waa laga samayn karaa tii arrintaas waa arrin qaranka u taala anaguna waa yelahan wixii aan ku geysan karay dadaala iyo guubaaba waanu samaynaa hadii ilaahay ka dhigo Ibrahim Jokar CBA TV Hargeysa.